نقاطه شيخ عبد القادر شيخ محمد أولو يقانو شيخ عكاش كميدا علماء صوماليين السياقات كأوضن كأنه هو يلو يقاني شيخ وحو بوقشكوي من نورد أمريكا بس waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo aad u fara badan marka hore waxaan rabaa sheekh ku soo dhawow Minnesota jazakallahu khairan sheekh waxaan rabaa inaan warbixin kooban naga siiso maxay ku saabsaneed booqashada bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ولا البوقشة إذا وحكو صاب سنين جاليدها دي بدها مسلمين تأه عامة خاصة أمد الصومالي ذا إنان مارتي لكلمه oo aan mawcida iyo xiwaano iyo talo diineed ah inaan siiyo aan ka qayb qaato dadkaas diinka iyo khayrka dadka u sheegayo inaan ka mid noqdo ayaan u imid waana safar gaaban safartaas gaabanna markay ii dhamaato insha Allah taala waxaan ku laabanayaa meeshii aan ka imid oo Kenya ah insha Allah taala shaqaash aad baa u maasantay inta aad gobolka Minnesota aad joogtay waxaa jira in aad muxaadarooyin aad u fara badan aad ka jeedisay masaajidda dhammaan masaajidda gobolkan marka see u aragtaa dadka muslimiinta ee ku nool gobolkan runtii dadka gobolkan aan ugu imid khaasatan magaaladan ee gobolka Minnesota waa dad aan khayr badan ku tuhmaayo oo ummadda Soomaaliyeed khayr fara badan baan ku tuhmayaa sababta masjid kasta kulligii way soo camirayeen wax buuq iyo shidana kuma arag khayrka inta la sheegayana dad u dhaga nugul ee ila muuqdeen insha Allah taala dad wanaagsan inay yihiin baan u rajeynayaa ilaahayna mawcidada oo ku anfaco labadeena dhinacba oo nagu anfaco insha Allah taala shaqaash inta ku suneed gobolkani masaajidada waxa jira muxaadarooyin badan inaad ku qabatay waxa kamid ah muxaadarooyin aad ku qabatay masaajidka Shaafici inaan ka qayb galay su'aalaha dadka ay ku weydiinayeen waxay u badnaayeen xaaladda dalka maanta ka jirta marka xaaladda maanta dalka ka jirta sheekh ahaan adigu sidee baad u aragtaa horta runtii waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaas haddii aad ii ogolaato xoogaa inaan ku hakado waxa ugu badan oo ka hadlayay waa xaaladda dalka Soomaaliya waxa ka jiro ayaa ugu badan waxaan dadka kala hadlayay anoo xaaladda ay ku nool yihiin wax ka ishaarayay oo dhulka ay joogaan si dadku ula noolaan lahaayeen na wax ka ishaarayay laakiin waxay ahayd horta waa nasiixo diinkuna nasiixo way waxay ahayd xadiidkii Jariir ibn Abdullah nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyay wuxuu noo sheegay inuu nabiga beeco kula galay inuu u nasiixeeyo qof kasta oo muslima wuxuu yiri baayactu nabiy sallallahu alayhi wasallam ala iqamati as-salah wa ita'i zakah wa an-nush li kulli muslimin inuu salaadii iyo zakadii markuu sheegay dabadeed oo ahdigii iyo ballanta kula galay wuxuu hadana heshiis kula galay inuu u nasiixeeyo nasiixadana waa diinta dadka muslimiinta ay leeyihiin isku nasiixayaan marka min baab nasiixa ayaan u jeediyay haddana dadkii dhageysanayo baabu nasiixa ayaan ugu soo gudbinayaa kalimadan oo nasiixada ah waliba khaasatan dadka Soomaalida ee muslimiinta ee walaalahaya oo dhulka Soomaaliya joogo baan nasiixada u soo gudbinaya fi'aadkooda kala duwan inta atraafta is haysato oo iska soo horjeedo ayaa nasiixadeedan aan u gudbinayaa anoo nafteeda ka bilaabay waxa midda koobaad maadaama nasiixa ay tahay waxaan walaalaha dhammaan hubaysan ee kooxaha isku haysta Soomaaliya u sheegaya waxa ay ku jiraan inay fitan tahay sidaas darteed baan walaalaha meeshan joogana u sheegay waxa Soomaaliya ka socda inay fitan yihiin inaanan la mushaarakeyn oo laga qayb qaadan qoladii fitnada ka qayb qaadanaysay oo dad muslima oo isdilayo ka qayb qaadanayeen inay joojiyaan arintaas ayaa ugu weyn fitantana nabiga calayhi salaatu wasalaam nasaaix fara badan buu ka baxshay nasiixooyinkiisa waxa kamid ahaa حتى وقتها أي فتن كجرو إن أنا يعني منكر كأزولنا يسهدو منكر كوين اسكو بدليو إن هذا اللي قيب قادني مسلمين اسدليسو إن هذا أورن السيف بوحكو زولنا يا هذا أود
dadka ku muquuniso aadan lahayn waxaa la mid ah xadiidka maaragtay abu dhar oo nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi kayfa bika waqatlan yusiibu annaasa xataa taqriqa xijaarat azayti biddami xaalkaagu soo noqonaya markii dadka ay islaayaan oo xijaarat zayd waa meel madiine ka mid ah dhiigga uu daato qulqulo markaasuu yidhi maa khaara allahu lii warasuuluh allahi rasuulka waxay ii dooraan ayaan samaynaya xadiidku uu dheeraa markuu nebigu ku yidhi ilxaq biman anta minhu dadkaad ka mid tahay aada iskaga tag fitnada ka dhex bax ayuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah hadalka danta meesha aan kalaya waa taas wey yaa rasuul allah afalaa aakhudu bisayfii fa adribu bihi man facala dalik mar haddii dadkiiba muslimiinta la laynayo dhiiggooda uu daadanayo seeftayda intaan qaato maan dadka sidaa samaynayo aan la dagaalamo hadalkaasuu maaragtay saxaabiga uu nabiga weydiistay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay shaarakta alqawma idan waad kala qayb qaadatay dadkii baad kala qayb qaadatay waxaad leedahay munkaraan zuulinaya munkarkii uu ka qayb qaatay marka inay u gartaan inay munkar tahay oo munkarkoo lasii ziyaadiyay ay tahay muslimiinta isdilayso magac kastaba ha sheegteen nabiguna uu faray calayhi salaatu wasalaam xadiid abu daawuud ibni maajah iyo tirmidi iyo imaam axmed xadiid abi muusa nabigeenna uu faray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waqtiga fitanka la joogo kasiruu fiiha qisiyakum waqaticuu fiiha awtaarakum waalzimuu fiiha ajwaafa buyuutikum wakunuu kabni aadam qaansooyinkiina jajabiya witriga xarigga ku xiran gooya guryihiini laazima oo fadhiya haddii gurigaaga lagugu yimaadana ina aadankii la diloo kaleeto dulmiga lagu dila noqo marka walaalaha waxaan leeyahay kow fitanaad ku jirtaana ogaada muslim dilo waa fitan wey fitnadan in laga fariisto risaalada aan north americana aan keenay horeyna u jirta culummada kaga hadli jireen anna aan sii xoojiyey haddana walaalahayga dhegaysanaya aan u sheegayo soomaali gudaheeda ku jiro jamiic alfi'aad nin qof muslima qof kaloo muslima dhiiggiisa uma banaana waqtulfitanana lagu jiraa in laga tago waxaan leeyahay nasiixada waxaan ka bilaabayaa xukuumaddan ka bilaabaya maadaama ayada magac xukuumada ay wadato iyo dowlad waxaan leeyahay shacabkiina u naxariista waxa qaxayo waxa maaragtay barakacayo dadka dhimanayo waxa la dhaawacayo waa shacabkiinii wey u naxariista baan leeyahay dadka mucaaradka idinku ahna qaabab badan oo loola xaalaa jire aan dagaal ahayne qaabab badan oo loola xaali karaa jira ula xaala kii mansab kugu haysto mansabkii wax ka sii dowladda soomaaliyeed fi-a gooniya ma lehe shacabka soomaalida ummadda soomaalida iskale kii xoolo aad ku qancin karto xoola ku qanci dowlad baa tahay dhaqaala ilaahay ku siiyey wax ku qanci kii aad mabda ku qanacsan mabda ahaan iyo caqli dad culamaahu ahlu cilmiya inta loo raadiyo ha lagu qanciyo taas waxaan leeyahay xukuumadda shacabkeeda ha u naxdo dadka mucaaradka dawaa'iftooda kala duwan waxaan leeyahay walaalayaal idinkana shacabkiina u naxariista waxaan leeyahay waxaan xusuusinayaa xadiidka nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa dadka naxariisto oo khalqiga u naxariisto allihii raxmaanka u naxariisto marka dadka ardada jooga u naxariista allah baa idinka idiin naxariisanaya raxmadda ayaan farayaa waxaan leeyahay walaalayaal mucaaradka nin kastaba ha noqdee waxa dhimanayo oo dilayso oo meesha ku baaba'ayo oo barakacayo waa qof muslima qofka muslimka walaalayaal oo shacabka masaakiinta u naxa oo xabadaha la tuurayo yaanan laga tuurin shacabka meesha uu degan yahay shacabka meesha uu degan yahay yaan laga ridin maxaa yeelay yacni dadka aad la dagaalamaysaan meeshaasi xabadda kusoo hoobinayaan xaafadaasna waa burburaysaa suuqyada ay dadka ku ganacsadaan yaan xabadaha laga tuurin dadka mucaaradka mujtamaca inay u naxaan maxaa yeelay in dadka dhexdooda lagu dagaalamo waad ogtihiin nabiyullaahi maxameda loo diiday calayhi salaatu wasalaam isagoo mushrikiin la diriraayo hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxila walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaaءun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا هاي سين كتب نبي الله محمد صلح الحديبية وحا لوغا جوجيه مكا inuu qabsado dad muslimiina oo aqliye ah oo rag iyo dumar ducafa ah oo masaakiina oo hijroon waayay oo nabiga asxaabtiisu garanaynin inay ku dhintaan daraadeed diidan la diidayo ayaa nabiga looga joojiyay Xudaybiya inuu waqtigeedii oo dagaal galo heshiis ay saxaabadu dhibsanayeen laakiin ilaahay fatxi uu ku tilmaamay ay u aqbaleen marka waxaan leeyahay walaalayaal yaana shucuubta dhexdeeda laga dagaalamin waxaan quwaadka ajnabiga ee leh nabadan ilaalinayna ayagana waxaan gaarsiinaya yani waxaan leeyahay dadka ammaanka inay ilaaliyaan haddii magacaas ammaan ay wateen inaysan qofka mucaaradka markuu xabad soo tuuro 100 xabadood shacabkii inuu ku laayay yuusan sabab ugu noqon maxaa yeelay waxa suuqyadoodii wuxuu jajabinay hadduu suuqa ninkan khaldamay uu ka soo tuuro adigana ay mucaaradkii nabadan ilaalinayna yani quwaadka nabadan ilaalinayna oranay ay 20 ugu jawaabaan ma nabad bay ka shaqeeyaan mise dhibaato ka shaqeeyaan dad bay barakiciyeen suuqyadii bay baabi'iyeen dib badan ay geysanayaan ayagana waxaan leenahay magaca dawladda ay ku hoos yimaadaan ay dawladda ilaalinayaan dawladda iyo ayaguba inay shacabka ay leeyihiin ay maaragtay u naxariistaan baa la rabaa oo aynan shacabkaasi suuqyadoodii iyo guryahoodii aan lagu duduminin waxa dhimanaya dadkii masaakiinta ahaa weeye ninkii la dagaalamayay ma dhimanayo marka waxa weeyaan dagaalada haddaad israbtaan shacabka ka dhexbaxa banaanka iskugu tagay isku laaya laakiin shacabka gudihiisa yaanu isku laynin waxaan leeyahay marka nasiixadayda jamiicul fi'aad waan la hadlaya kuwa dhexdooda iska dilaya oo mucaaradka laftiisa isdilayo waxaan leeyahay qofka dilaysa waa qof muslima yaan la isdilay shabaabka iyo dhalinyarada waxaan u jeedinayaa shabaab markaan leeyahay ma aha uma jeedo magaca shabaabka ururka la baxay dhalinyarada Soomaaliyeed baan ka hadlaya muslimiinta ah dhalinyarada ama cid kasto muslima ha ogaado ama urur ha sheegto urur magaciisa ku dagaalamo ama ha sheegto maxaa la yiraahdaa gudoomiye nin madax u ah ha u dagaalamee inaysan barito uusan ku difaacayno dambigaada adigu leedahay ha ogaada baan leeyahay waxaan xusuusanayaa athar al-Imam al-Bayhaqi oo warinayo Ayman ibn Khuraym oo ka warinayo Marwan ibn Hakama wuxuu ku yiri Ayman asagoo la hadlayo yiri maadna raacidido dagaalka noo raacidido nala gashi muslimiintii baa isdilaysa waqtigaasi waa waqtigii bani Umayya yani maartay Marwan ibn Hakam ninkii bani Umayya soo nooleeyay way maartay dawladoodii markaasuu Ayman hadal fiican ku yiri إن أبي وعمي شهدا بدرا وإنهما عهدا إلي ألا أقاتل أحدا يقول لا إله إلا الله أبهي يوحو يرى أذيركي صحابة بدر كقيب قشيبي هاي وحي يدر دارمين إن أنا نقف لا إله إلا الله محمد رسول الله لإنا ننتلين أي بلن قادم أي يقول در دارمين مركاسو كير مروان بن حكم فإن أنت جئتني ببراءة من النار قاتلت معك haddaad ila timaado naarta bari inaan ka badbaadayo waa ku raacaya muslimiintan waa kula dilaya haddaadan ila iman ku raaci maayo marka waxaan leeyahay arintaas qof la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah leh qofna dilkiisa uma banaano weey markaasuu hadal aad u qiimo badan uu ku yiri markuu Marwan iga tagiiro iska cayrshay ayuu hadal shicir jeediyo yiri walastu biqatil rajulan yusalli ala sultani akhar min quraish له سلطانه وعلي إثمي معاذ الله من جهل وطيش أقتل مسلما من غير جرم فليس بنافعي ما عشت عيشي حوليه قف مسلم أو صلاة كنيو مد لا يماهي قف كلمة دحتني مدي درتين وقد لي مايو هذا أور هبل هقول ليستو أنا أور كان غالب نقضه يعني بالله دقال مايا ما وما سميني يبي محايا لسببته حويان له سلطانه وعلي إثمي madaxtinimadii ninkaas helayo laakiin aniga dambigeeygi aanu dusheeda iga saaraya marka macaad allah min jahl wa taysh fudayd aqli fudayd iyo jahli ban ilaahay ka magan galayaa markaas uu aqtulu musliman min ghayri jurmin qof muslima miyan dambi la'aan dilaya walast falaysa binafi'i ma ashtu ayshi waxay anfacayo ma aha inta noolahay nolosheedii anfici mayso qof muslim inaan dambi la'aan aan dilo waxay anfacaya marka nasiixadaydu waxa weeye maadaama walaalayaal muslimiin isdisho oo dagaalantaa diinteena ay u taqaano fitan inay tahay
saxaabaduna ay ka wada fogaan jireen iyo salafkeennii annagu aan ka fogaano ayaan maaragtay nasiixadayda leeyahay. uma dhalinyarada waxaan leeyahay maadada la yidhaahdo oo isqarxinta dadka isqarxiyo nasiixo khaasaan siinaya. waxaad ogaataa qofyow waxaad dhici karta inta ismiinayso inaad tiraahdo cadow baan la diriraya oo adiga keliga ku dhimataa dhici karayso, keligaa ina ku dhimato waxba cidna aadan waxba gaarsiin. marka axaadiis aad u tiro badan ayuu nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu noo sheegay. marka walaalaha haddaan loo sheegin nusuustaas waan xusuusinaya. xadiid imaamu albukhaari fii saxiixihi ku sugan imaamu axmed can thaabit ibni qaysin thaabit ibni daxaak radia allahu canhu wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam man qatala nafsahu bixadiidatin cudiba biha fi naari jahannam. qofka naftiisa hub ku dilo, xadiida wax kastay noqon karta, waa lagu cadaabaa maalinta qiyaamaha naarta jahannama. riwaayada imaam axmed waxaa weeye man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. shay wuxuu doona ha noqdaa isku dilo, haddaad naftaada inaad gooyso sabab u noqoto. waxaa weeye axaadiista waa axaadiis mutawaatira. allahna uu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. walaalayaalow arrintaasi waxa weeye wax bannaan ma aha. qofka inuusan isqarxinin uusan isagu isdilin ayaa la rabaa. haddii kale waxa weeyaan masaa'ibkaas qiyaamaha ayuu la kulmayaa. axaadiidtana aaday u badan tahay, nusuusta ka hadlayso aaday u tiro badan tahay. culammada ahlu sunnahana marna ma ay ogola, raallina kama noqdaan in maaragtay qofka uu isqarxiyo. ee zamankeenna joogtay way diideen. marka walaal aniga maadaama aad arrintaa i weydiisay ka nasiixa fi'aadkaas mukhtalifka guud ahaan dhammaantood meesha isku haysto horta waxaan leeyahay u naxariista shacabka, dadka masaakiinta. dadka masaakiinta magaaladoodii kusoo celiya, ammaan iyo heshiis sameeya. ummad soomaaliyeed dagaal waa kasoo daashay. ogaada weliba dadka maanta dagaalamayo waxay wataan ama dowlad ha sheegteen, ama ha sheegteen xisbul islaam, ama ha sheegteen shabaab, ama ahlu sunna waljamaaca magac la yidhahda ha sheegteene magacyadaa la sheegtay magac diineedoo nin walba wataa, magac diineedoo wataa. waxaad ogaataan hogaamiye kooxeedyadii hore maanta waxa bedelay waa idinka wey. hambadii kasoo hartay qabyaaladii lagu dagaalamay iyo maaragtay hogaamiye kooxeedyadii hambadoodii inaa israacinaysaan ogaada. shacabka kasoo haray u naxariista haddaad raxmad rabtaan, ilaahay inuu idin naxariisto haddaad rabtaan dadka u naxariista. maxaa yeelay yacni rifqiga iyo dabacsanaantu nabigu wuxuu yidhi maa khaalada arifqu maa khaalada shan ilaa zaano waalcunfu maa khaalada shan ilaa shaana. cunfiga iyo ad adeyg wax ma taree walaalayaalow. hadday diin ay tahay arrinta, diinka ilaahay wuxuu leeyahay markay dadku diin isku qabsadaan wama اkhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir. waxaa isku haystaan hadday diin tahay inaa isdishaan ma keenayse. wada fariista, wada hadla. dadka ahlu cilmiga ama caalamka culummada waaweyn u yeerta. soomaali haddaadna isqancin karin caalamul islaami uga yeerta, isqanciya oo diin ku wada hadla. hadday dana tahayna soomaali dowladeedu waa idinka badan tahe daraysi hadduu yahay walaalow ku heshiiya dowladdaas iyo ummadaasna hala badbaadiyo, ilaahayna uga naxariista. kelimadeedu walaal intaasaan maarata u jeedin lahaa. waxaa ii soo haray shacabka gudaha ku jiraahay waxaan leeyahay ha sabreen, ha iska dulqaateen, yacni dhibkooda ha ku sabreen, ha u istaageen. dad waxgarad kama dhammaanine ayaga laftooda ha ka hortageen, dadka ha la hadleen, mucaaradka ha yidhahdeen naga daaya dhibaatadan, dowladda ha yidhahdeen naga daaya dhibaatadan, ciidamada ajnabiga dhibaatada naga daaya ha yidhaahdeen, ha is urursadeen, kelimadoodana ha muujiyaan, dhibkaan si looga daayo. ha hadleen yaynan aamusin, qolana yaysan taageerin. waxaan leeyahay shacabku qolana ha taageerina oo waxa is haysta ah, leanna haddaad taageertaan fitankaa ka qayb qaadanaysa. dadka dibadda joogo ee hadda magaaladan jooga iyo dadkeeda uu ka mid yahay, ayagana nasiixadeeda waxaa weeye walaalayaalow dabkaa hurayo dab yaan lagu darin. lacagtiina lagu dagaalamaa, taladiina idaacadaha aad ka hadashaan baa lagu dagaalamaa. aniga waxa weeye yacni dadka idaacadaha iyo suuradaha in laga qaado diyaarka ma ahayn, laakiin maslaxadda soomaaliyeed inay kelimadeeda gaarta baan maanta meeshaan u fariistay oo kelimadaa usoo jeedinaya. ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiinaya kelimadaas anigana ugu anfaco, walaalahayga dhagaysanaya meel kasta joogana inuu ku anfaco dibad iyo gudaba. waxaan leeyahay marka dadka dibaddow
ha ka qayb qaadanin oo lacagtiina ha kala qayb qaadanin ra'yigiina ha kala qayb qaadanin yacni maaragtay taageeradiina afka xataa ha kaga qayb qaadanin dabkaas haddaad damin kartaan damiya waxgaradaa tihiin inta is urursataan maraykan ha joogeen canada ha joogeen yurub ha kala joogeen beled kasto inta guddiyo samaysataan dabkaa baxaya sidii loo damin lahaa ha laga shaqeeyo yacni rag iyo dumar iyo cuqaal dhalinyaro odayaal cid walba kulligii waxaa looga baahan yahay iyo siyaasiyiin iyo waxay doonay ganacsato waxaa laga doonaya culamaa udiin inta la iskaashado ayadoo maqsadka u yahay dabka damaya in laga shaqeeyo ha ka shaqeeyaan baan leeyahay marka aniga nasiixadeydii kelimadaas sababtaan u imid markaa i weydiisay halkan gudahana waan ka sheegaa intana waan ka sheegaa kenya haddaan jooga waan ka sheegaa haddii aan soomaaliya gudaheeda meele aan ka tagay baa jirta waan ka sheegay halkan waan ka sheegayaa meeshii aan tagana kelimadan dadkaas risaaladaas ayaan u gudbinayaa arrintaasaanan u imid allah subxaanahu watacaala waxaan codsanayaa ilaahay qalbiga dadka muslimiinta inuu isku soo jeediyo oo walaalo ka dhigo marka walaalayaalow shacabkiina u naxa si ilaahay idinkugu naxariisto subxaanahu watacaala shicokaash aad baa umahadsantahay waxaa jira waxaad sheegtay dhinac dowladdana waa ka hadashay dhinac ururadiis haystana waa ka hadashay marka su-aasheedu waxaa weeye labadooduba waxay sheegtaan inay diinta islaamka ay ku dhaqmayaan marka sidee bay adigu kula tahay keebaa u dhow diinta islaamka keebaa u dhow aniga in sidaa la yidhaahda ma qaba dadka muslimiin waa ururadan waxay leeyihiin diinaan rabnaa aan dadka in lagu dhaqan doonin dowladda baarlamaankeedii iyo wasiirada inta fadhiisteen dheen diinta islaamkaa sharci noo ahay dheen sida noo muujiyeen waxaan rabnaa dowladduna inay ka dhabayso warkaa diinka ay sheegaan kuwan mucaaradka ayaga kasoo horjeedana inay ka rumaystaan waa beentiin aynan oranin oo ayaguna la fadhiistaanoo dowladduna mucaaradka ay soo dhaweyso diinka inuu dhab yahayna ay tusto diinkaana qof gooniya iska leh ma jire diintaas ilaahay loo wada sacyiyo in maaragtay la wada gaaro marka kanaa saxsan iyo kanaa khaldan aniga nasiixan jeedinaya kanaa saxsan iyo kanaa khaldan waa markii xukun la gaaro weliba waqtiga fitanka la joogo xukun lama rida sidaa ogtahay hebelaa khaldan hebelaa saxsan waqtiga fitanka lama yidhaahdo waad ogtahay culummadu waxay dhahaan markii fitanku dhaco xataa waxa la iska dilaa dib looguma noqdo lama baaro horaa loo socdaa marka inay heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan oo ummaddan shalay way midaysnaayeen dadka hadda maanta yacni maaragtay dagaalamayo shalay mid bay ahaayeen maxaakim islaamiya magac la yidhahda kulligood ku midaysnaayeen waxaan leeyahay ceeb baa shacabkii muslimka ahaa ee soomaaliyeed ama caalamul islaami ama caalamka kulligiis ceeb baad usoo jiideen ceebtaasina iska meertaan baan leeyahay nin walbo ilaahay dartiis u tanaasulan leeyahay wallahu aclam sheekh kaash aad baa umahadsantay waxaa jira erey ay dadku aada u isticmaalaan oo la yidhahda jihaadka dowladdu waxay isticmaashaa in ciidamadoodu qofka ka dhinta uu yahay qof jihaaday dhinaca kale mucaaradku waxay isticmaalaan qofka ka dhinta inuu jihaad u yahay marka soomaaliya ma la oran karaa maanta jihaad baa ka socda walaalo horta waxaa fiican jihaadka in la ta'siiliyaa fiican yaa lagu jihaada horta kow qofka lagu jihaadaya horta inuu caddaadaa la rabaa ta'siilka jihaadka waxa weeye muslim laguma jihaado waxaa lagu jihaadaa waa dowlad islaama oo ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamayso baa jihaad fii sabiilillahi la yidhaahdaa kelimadda alle inay kor noqoto dadka ay la dagaalamayaanna waa inay gaalo cad oo u dagaalamayso kelimatul kufri inay kor noqoto kelimadii ilaahayna hoos marto ay noqoto horta jihaadka labadaasoo dhex mara sidii nabiyullaahi maxamed iyo saxaabadiisa ay u dagaalami jireen taasaa jihaad la yidhaahdaa marka aslan horta jihaadka aan isla garanno dad muslimiin oo diriraya jihaad ma la yidhahdaa marka ma soo geli karaa waxaa loo yaqaanaa laba saf oo kala baxsan gaalo oo kelimatul kufri inay kor noqoto u dagaalamayo oo xarbiyiina iyo muslimiin u dagaalamayso kelimatullahi inay kor noqoto labada raayo oo kala baxsan labada ciidan oo kala baxsan oo muslim iyo gaalo ah kaasaa horta shareecada islaamka ay jihaad u taqaanaa wixii ka soo haray sida hadda soomaaliya waxa ka jiro jihaad lama yidhahdo waxa islaynayo waa muslimiin waxa gobollada dhexe ku diriraayo waa muslimiin hiiraan kuwa ku dagaalamayo waa muslimiin xamar kuwa ku dagaalamayo waa maaragta waad ujeeda waa muslimiin gobolladan jubbooyinka jubbada hoose iyo meesha waxa ku dagaalamayo waa muslimiin baa iyo bakool waxa bakool iyo halka ku dagaalamay waa muslimiin
marka muslim dagaal dhex maro nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar laba muslim hadday hubkooda iskala hor yimaadaan kan wax dilay iyo kan la dilayba labadaba waa naartay galayaan markaasaa la weydiiyo la yidhi kan maqtuulka waa garanaya kan qaatilkaahi wax dilay yani kan qaatilka waan garan inuu naarta galaye kan maqtuulkaahee la dilay muxuu yahay isagoo naarta ku mutaystay nabigu wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi walaalkii dilkiisabuu doonaya waa lagala hormaray wuu raba isagaba inuu dilo laakiin dilkii baa lagala hormaray marka jihaad lama oran karo waxa meesha ka socdo waa muslimiin islaynayso waa muslimiin suufiyadu waa muslimiin shabaabku waa muslimiin nimanka la yiraahdo maaragtay xisbul islaam waa muslimiin dawladdu waa muslimiin marka waa dad muslimo isleynaye jihaad dhexdooda kama suuroobayo waa qitaalu fitna in laga fogaadana nabiyullaahi maxamed uu faray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waya allahu aclam aad baa u mahadsantaa sheekh xafidullah ilaahay ku xafido waxaan raba su-aasha inaan ku weydiiyo ah dadka qaar baa waxay leeyihiin hebel waa gaal sidaa darteed dhiiggiisu ma banaan yahay ma u banaan yahay qofka muslimkaa oo islaamnimadiisa ay sugnaato oo kalimati laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah carabkana kaga dhawaaqo qalbigana ka ictiqaadiyo jawaarixdii xubnahana ka sameeyo waa muslim dhiiggiisu marna qofna xalaal u noqon maayo qof uu xalaal u noqonayo ma jiro bal iska daa inuu dhiiggiisa xalaal noqdee xataa hadduu kalimatu laa ilaaha illa allah keliya ku dhawaaqo oo qalbiga uu kaafir ka yahay oo munaafiq ka yahay xukumka daahirka islaamkaa la siinaya looma ogola in la dilo dhiiggiisa iyo maalkiisaba in lagu xadgudbo lama ogola laanna nabiyullaahi maxamed munaafiqiina la joogi jirtay sidaad og tahay munaafiqiintii la joogtayna nabiga ma rumaysnayn islaamka iyo diintana ma ayna rumaysnayn afkay laakiin laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah ka yidhahdeen waana la badbaadiyey naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda kulli waa loo badbaadiyey marka sidaa darteed qofka muslimkaa in la gaalaysiiyo xaq uma laha qof kale inuu gaalaysiyo haddii islaamnimadiisa sugnaato lama gaalaysiin karo ilaa ilaah iyo rasuulkiisa waxay gaalaysiyaan mooye allah iyo rasuulkiisa waxay gaalaysiyaan baa gaal ah gaalnimada iyo takfiirinta qofka la takfiiriyo waa xaq ilaahay uu leeyahay rasuulkuna leeyahay cid ka soo harta wax maaragtay gaalaysiin kartaahi ma jirta weeyaan markuu qofku islaamnimadiisa sugnaato yaqiin mooye wax kalena loogama saari karo shubha loogama saari karo waxaa la rabaa qofkan in shuruudi takfiirka gaalnimada shuruudeedii inay kaamil noqoto waxaan uu sameynaya inuu cilmi u leeyahay kufrigan uu sameynaya gaalnimada uu galay inuu cilmi u leeyahay inuu asagu doortay oo khiyaar u leeyahay lagu khasbin inuu u qasday uusan khata iyo gaf aysan uga dhicin inuusan ta'wiil saxa oo xataa ta'wiil socon karaah inuusan wadan markii intaa la helo shuruudda ay kaamil noqoto isla markaana mawaanicdii kufriga u diidaysa sida jahli inuu waxaan ka jaahil yahay inuusan waxaan lagu khasbay inuu khalad uga dhacay inuu ta'wiil saa'iqa wato markii intaa la waayo yacni mawaanicdiina la helo baan ujeedaa maanici ka reebi lahaa oo kufriga u diidi lahaana la helo shuruudana ay kaamil noqoto markaas unbaa qofka la gaalaysiin karaa weliba markii iqaamatulxuja lagu sameeyo waa in xujada lagu oogo oo qofkan shubahda oo watoo dhan laga tirtiro laakiin qofkii aan ra'yi isku khilaafnaba murtad waaye inaa iraahdo gaal waa inaa iraahdo kelimadaas nabiyullaahi maxamed wuxuu yidhi man qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhuma qofka walaalkii gaal ku sheego midkood baa la laaban ama asagaa gaal horuna ama kan kale ku noqonaysa kelimadu meel cidla ma dhacayso wey qofka man qaala liakhiihi caduw allahi yiraahdo cadowgu ilaahay yiraahdo cadowtinimadu ama asagay ku noqonaysaa ama kaasoo noqonaya meel cidla ma dhacayso wey riwaayadka ilaa xaara calayhi bay qaarkood tilmaamayaan marka kufrigan iyo riddada dadka la iska gaalaysiiyo oo ayadoo aanan shuruudii aan loo eegin mawaanicdii aan la fiirinin iqaamatulxuja aan la samaynin in qofka kufri la iskaga idlaaqo madhabka ahlu sunnaha ka mid ma aha waa madaahibta ahlu bidaca weeyaan allahu aclam hadda diintii inay sidii siyaasad ay gashay marka adiga ahaan sheekh waxaa jira waddanka hadda waa ujeedaa
al-shabaab baa jira, xisbu islaam baa jira, waxaa jira sunna wal jamaaca jira, kuwa takfiir la dhahaa jira. sideeba adiga ahaan shakhsi ahaan sideeba u aragtaa ururada badan ee diinta ay dadku ku wareereen? walaalo horta sidaan sheegay kalimadeedu iska nasiixa waay, maqsad kale iyo dan kale oo kale yahay ma jiro ilaa nasiixa un baan ula jeedaa. waxa weeye muslimiinta Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu amray inay mid noqdaan, inaan la kala geyn qabyaalad, inaan lagu kala geyn diinna, inaan lagu kala geynin buu Rabbi amray subhanahu wa ta'ala. wuxuu Ilaahay quraanka ku leeyahay aayado aad u tiro badan oo hadda aan inta ku soo koobi karin, Soomaalida kulligeedna ay yaqaanaan, dadka ururada ku jira oo samaystayna kulligood ay garanayaan. wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu. wa'tasimu bihablillahi jamii'an wa amr wala tafarraquna wa nahyu wa ana la kareeb. يعني الاعتصام بحبل الله بالامر اني مد نقدان بالامر waxa laga reebay tafarruqa. bal nabi ilaahi maxamed ali dadka diintooda qaybiye urur iyo xisbi iyo koox u noqdo waxa la leeyahay kamid maahid baa la leeyahay fi suurat al-an'am in alladhina farraqu diinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in ilahi ilayhi subhanahu wa ta'ala. kamid maahid wax aad kaga sugantaa lama arko, yani tariiqadaadi sunnada ma haya. marka waxa weeye ani ahaan marka ay weydiiso firqooyinkan magacyada hadda aad tirisay ay kamid yihiin, kuwa aadan sheegin oo ka qarsoon ay kamid yihiin, tariiqooyinka ay kamid yihiin, waxaas oo dhan in muslimiinta lagu kala qaybiyaa waxa weeye waa asmaa dadka iyo magacyo dadka muslimiinta lagu kala qaybinayo ma anzala Allah biha min sultaan, xujo ilaahay uu soo dejiyay inaan jirin. waxaan leeyahay marka waa baatil way, waa nahyi bay galeen. nabi ilaahi maxamed wuxuu amray, wuxuu yiri fi hadith imam muslim fi sahih ku warinayo inna allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. saddexdu ilaahi raadiga ka yahay waxa weeye yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, ina asaga caabudaan oo shirka u sameey. kan labaad wuxuu yiri nabiga ku xijiyay shirkiga markuu ka digay oo tawxiidka u amray wa an ta'tasimu bihablillahi jamii'an wa la tafarraqu, ina xarig ilaahi qabsataan oo idin kala tagin. waa wax ilaahay noo jecel yahay way. marka qofka xisbi dadka muslimiinta ka dhax sameeyay, urur ka dhax sameeyo, koox u qaybiyay, magacyo diineed u sameeyay, waxa weeye waa qof nahyigaas ku xadgudbay, ridaha ilaahay wuxuu raadiga ka ahaana diiday buu noqonayaa weeyaan. marka lama ogolo muslimiinta dhexdeeda in xisaab laga dhax sameeyo, lama ogolo. hal xisbi way islaamku labada xisbi yaqaan, xisbullah wixii ka soo haray xisbu shaytaan. ama tacaawunka ilaahay ogolya حجر تعاون شرعي على هذا وتعاونوا على البر والتقوى أيضا حزبيا ولا هذا جعل كاجا نصر هذا أتكح كليه كجوني ليس أنا أحين بالربا ذلك مسلمين تأه إني كتعاونان وحي معروف وخيره إني كتعاونان تقوى إلهي كتعاونان تن وحي كهر ما نسا حزبية الله سميسته أو أيقو دقال لما يحد ما أنت جاري إني خبص قاتان والتعاون على الإثم والعدوان نقولنا التعاون على البر والتقوى ما هو شعكاش واحد يرى شعكاش حزب وكتر سنة وسلف الجديد. سلف الجديد كانوا ما قال دينا جهاد كان ما عرفت أسكال ولا الهرتا أنا أورر كمتر سنة وين شيء سلف الجديد هذا أورر تاي هذا بكمد ما هذا أورر كمجرو كان مد ماهي ما نجينا كمد ما نقول ما نجرو سلف الجديد كل شيء جينا واسكت دعاية ضد أي تورين nin hadda ku dhihi kara adiga hadaad raadiso salaful jadiid hebel ana og oo ilaahay uga marxaati kacayo ma jiro qof dhahay. intaasoo majliso dadku dhooban yihiin baan ka weydiiyaa warfarta hal la taagan ninkii salaful jadiid dhaca ay ugu yeereen aniga ha yiraahdo ama urur inay yihiin ka marxaati kacay amaam Allah waa la waayay. taas horta waa mid weyn. hadday urur yihiin walaal waxaa la rabaa aniga maanta bari baan ka ahay, banaankan ka jooga, mana ku jiro kii ku jirana iskaga tag baan leeyahay, mana jiro wax jira maaha. waxa soo haray jihaadka diideen. sheekh jihaadka waa macluum min ad-diin bidaruura la yiraahdaa. diinka waxyaalaha lagu garto oo qofku hadduu jihaadka diido waa qof yiri salaada ma jirto kaleeto. qofki salaad iguma waajibin ama waajib ma aha yiraahdo salaad ilaahay waajibin ma jirto soo ku gaaloobi maayo. jihaad ma jiro qofki yiraahdo diidana waa ku gaaloobaya. marka waa kadib weeye waxa aan diidnay haddaan aniga iyo dadka igu aragtida ah dad isku aragtino caalamul islaami ka buuxo. waxaad ogtahay hadda Atlanta hadda intaan Minnesota imaanin yaa waxaan ka imid
atlantan ku hormaray aan imid dadka masjidka jooga ummadda wax loo sheegayay maraykana u badnaa waxaa ka buuxay carab baa ka buuxday ajnaas mukhtalifa ku wada jirta dadka wax u sheegayay nin kasta oo muslima oo aragtidaas qabo waa muslim waana walaalkaa way marka jihaadka qof diidan ma jire waxa ay diidan yihiin waa fitnada hadda aan ka sheekeynay fitantaas marka jihaad in lagu magacaabana waxa weeye waa xaqaa'iq oo la dooriyo weeye walaalaha waxaan leeyahay walaalow dad muslima dhexdii jihaad kama suuroobo taasaa la yidhi waxaan diidanahay waa fitnade jihaad lama diido jihaadka islaamiga diinku ka mid yahay ninkii diidan oo ku gaaloobaya wallahu aclam sheekaash waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka dadka muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan way ku daawanayaan maxaad kusoo gabagabaynaysaa maxaa fariinaad u haysaa dadka muslimiinta jazaaka allahu khayran horta aniga nasiixadaydiina waan hormariyey waxaan kusoo khatimayaa dadka muslimiinta caamatan dadka luqadda aan ku hadlaayo garanayo khaas ahaan waxaan leeyahay walaalayaalow midnimo waxaad ku weydaan khilaaf kuma helaysaan midnimada oo lagu midooba diinka ilaahay baan idin amraya kitaabka ilaahay sunnada nebiga fahmigii saxaabada ridwaanullahi calayhim diinkan ay u fahmeen oo kulligan aan raadi ka nahay nin saxaabada diidaya ma jiro allahuma shiicada unbaa saxaabada tacniso cid diidaysa ma jirto marka waxaan leeyahay fahmigaas oo kitaabka ilaahay sunnadii nebiga fahmigii saxaabada ummaddaas kugu timaado waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed walaalayaalow dembi baa la galay ilaahay aan u tooba keenno dhammaanteen rabbi aan usoo noqonno waxaan leenahay ummadeennii oo ummadnimadeenni baa baaba'day adduunkana tuka cambaar lahaan ka noqonay sida asxaabu saba ahlu saba oo kaleetaan shanta qaaradood ku kala daadsannahay dadka gudaha jooga oo idinka qiyaadadii iyo madaxtinimadii maanta hay ummaddaas inaad soo celisaan inaad ku dadaashaan waxaan leeyahay u dardaarmaya dadka qaxootiyada meel walba xeryaha ku jiro ama soomaaliya gudaheeda ku barakacay ama maaragtay dibadaha dowladaha jaarka ah ku jiraahay ha loo gurmado dadka dibadda jooga ee caafimaadka iyo maaragtay amniga iyo dhaqaalaha haysto u naxariista dadkaas walaalaha waxaad heli kartaan ugu kaalmeeya gargaara aniga intaas baan caam ahaan sameynay dadka walaalaha diinka isku haystana diinka waa lagu kala baxaaye walaalayaalow idinkoon isdilin inta wada fadhiisataan wada hadlo miis iskugu imaada kuna heshiiya kitaabka ilaahay culummada caalamul islaamina u yeerta haddaadna soomaalida uga baqaysaan inay kaa exdaan reer hebel u raacaan waxaan ciidan reer hebel aqoonin oo ahlu sunno ah oo kitaabkii sunnada cid walba ka hormarinayo dowladda ha raadiso dhaqaalaha ku bixiso mucaaradka ha ku bixiyeen ha laisku yimaado oo walaalnimo ha lagu wada hadlo ummaddaasna ha loo naxariistaan leeyahay gabagabadeedu waxa weeye ciddaanan khalqiga ilaahay u naxariisan raxmadda ilaahay ma helayo sheekhulislaam ibnu taymiya markuu ka hadlayay dadka ahlu sunnaha ah wuxuu ku tilmaamay inay yihiin acrafu nnaasi bilxaqi ama aclamu nnaasi bilxaqi xaqa kuwa ugu aqoonta badan inay yihiin wa arxamuhum lilkhalqi khalqigana kuwa ugu naxariista badan inay yihiin haddaa ahlu sunno tihiin u naxariista dadkaa shacabkaa baan leeyahay kelimadeeda intaasaan kusoo gabagabayni waana iga nasiixo maqsad kaloon ka leeyahayna ma jiro dee walaalahayna waxaan ka dalbayaa i dhegaysanayo nasiixadaas inay qaataan oo siday tahay u qaataan tafsiir iyo ta'wiil kalena aan laga samaynin hada wabillahi tawfiiq wasala allahu wasalam calaa nabiyina maxamedin wa alihi wasaxbi wasallam